laba sano kadib maqala waxa ka dhigay diyaaradda Ethiopia Airlines oo siday dad shacab rayid ah kuwaas oo markii ay diyaaradda ka dageen wajiyadooda ka muuqatay farxad iyo rayn kadib markii ay dib ula midoobeen eheladoodii sawiradan oo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxay muujinayeen farxadda ka muuqatay dadkaasi diyaaradani ayaa ku timid kadib markii ay waan wada dhex martay dawladda federaalka ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale dawladda gobolka Tigray halkaas oo maalmo ka hor ay ka degeen wufud ka socotay dalka Ethiopia haddaba gobolka Tigray ayaa wararku waxay sheegayaan in guud ahaan isgaarsiinta ay ka mid tahay antenada internetka loo fasaxay gobolkaas oo muddo 2 sano ah aan helin wax isgaarsiin ah arrintani ayay dadka u dhoon duleelaa arrimaha siyaasadda ee geeska gobolka waxay ku tilmaameen mid soo jiidaysa inuu heshiis weyne dhex maro dalka Ethiopia iyo sidoo kale maamulka gobolka Tigray waxaana Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA واو اسبوع كيسو في عيسى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 10 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها لبعد 10 بعد كش بنكرتها